السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا السلام هيا سلام كشكي الله تحسوا قدرة ولي السلام هيا إلهي كوما ترنا عليه ورطا لن يرى بضان أو بحيث سوي ديني سيديا حرب أنا وشو أبو يوتيوب كا يوتيوب كو فايدين كو لي بحي هاي سيد الله وشقيا إيو محوا iyo sida aragtida aan ay ka qabaan dadkeena platformskan la isticmaalo iyo intaan ka isticmaalno yaan rabaa wax yar baan ka idhaahdo kolka koobaad horta waxa ugu horreeya rabaa inaan ka hadlo waxa weeye youtubeka iyo macnihiisa iyo sida looga shaqeeya iyo annaga idi ahaanta aan ka haysano soomaali ahaan horta youtubeka sidii suba wadwa shirkada weyn la idinka sheekay maayo gobolka oo dee waa kambaniyada ugu lacagta badan dunida marka qofku markuu youtube furto youtube marka aad furato waa shaqo ahaan aad furato inaad ku shaqaysato macnaha shirkad ahaan uu yahay weye shirkad ahaan markaan ku leeyahay waa shaqo inaad ka dhigato adigu dailigaaga dadku dhalinyaradu inta badan waxay jecel yihiin dowladda u shaqeeyaan oo xafiisyada aadaan iyo waxaasa jecel yihiin haddii talent aad tahay oad leedahay hibo haddii aad tahay qof hadal kara haddii aad tahay qof aqoon leh oo wax kusoo gudbin kara oo raba inuu wixiisa ku shaqaysto isaga oo keligiia youtube intuu furto ku shaqeeyo waa jid horta kuu bannaan marka koowaad oo waxaad ku shaqaysan karto youtubeku sida aad uga shaqayso ayay ku xidhan tahay haddii lagu furo aad kaa dhe xilliga lacagta mushaar fiican baad ka samayn kartaa canshuurda kolle ba kaa guyi laakiin waxaad ka samayn kartaa mushaar fiican marka qofka xafiiska aada ee soo shaqeeya iyo adigu haddii aadaadan ka mushaar badnaanin isku mushaar baad noqonaysaan haddii kaleadaa ka mushaar badnaanaya waa haddii aadaad u active tahay ood wax fiican soo gelinayso bulshada faa'iido u leh oo wax laga faa'iido oo dad badan si ay ugu xirmaan kolka waxa uu u baahan yahay youtubeku in wax la xiisaynayo oo dadku ay kusoo xirmaan oo aada loo daawado inaad abuurto ayuu u baahan yahay marka dhalinyaro badan oo soomaaliyeed ba aada uga shaqeysa waxaa laga yaabaa inay waxyaalo badan oo dadka qaarkii aysan jeclaysan inay soo gudbinayaan waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo la jeclasto inay soo gudbinayaan baa laga yaabaa waxaasoo dhan waxyaalaha hadalhaynta keena inta badan waxaa laga yaabaa inaad waxyaalaha hadalhaynta keena badan ee laga falceliyay ee qoraalada laga sameeyay waxaasoo dhan aad buu u jecel yahay maaragtay youtube iyo wax manaha platformskan lagu shaqeeyo o dhanba aad bay u jeclay sababtoo wuxuu waxay jecel yihiin in laga hadlo oo xiise yeesho oo dadku aada uga hadlaan waxaasay jecel yihiin marwalba tusaalehan waxaa laga yaabaa hadda dhalinyaro badan oo isticmaasha ama facebook ama youtube oo barnaamijyo sensitive oo laga yaaba xaggeen inay ceyb ka yihiin oo dhib miiran ah inay ka hadlaan oo maalin walba hadal abuuraan baa laga yaaba inaad aragteen waxaasi iyaga macnay u samaynaysaa aada u wanaagsan oo haddii ma odhan karo way u wanaagsan tahay laakiin si markii loo eego marka laga eega dhanka xun waa wax xun marka laga eega dhanka kalena dee wax la hadalayay oo dadku aada uga hadleen oo falcelin badan keenay oo aada loo daawaday oo lacag laga sameeyay noqonaya kolka waxyaalaha abuura hadalhaynta abuura tobiga la yidhahda marka hore tobig ee hadalhayn abuuri kala raatiya kuleeyihiin marka waxyaalahaasoo dhan waa wax wax samaynaya oo macno samaynaya oo janaalka u keenahaya aad isticmaalayso inay dad badan kusoo xidhmaan sababahay dooni waxa ugu soo xidhmaane maaragtay inay lagugu soo xidhma wax keenahay wey kolka waxyaalaha hadalhaynta keena hadal abuuraa youtubeka iyo platformyada aad bay u jeceliyeen okay adiga oo aan xanaan ku gudbinaynin haddii aad tahay qof taalantir oo aqoon leh marka aan idiin kala tegine dhalinyarada marka youtubeka isticmaasha waan kuu bogaadinaya horta inkastoo aan raalli kahayn inay isticmaalaan waxyaalaha xinxinoo bulshada soomaali xumiya dhibaato u keenaya inkastoo aanan jeclan ay isticmaalaan haddanana dhalinyarta ka shaqaysata youtubeka ee soomaalida si fiican bay ugu shaqaysataan waxay kaga maarmaan inay gacan bini aadan baryaan waxay kaga maarmaan inay shaqo raadsadaan waxay kaga maarmaan inay baahiyoodaan wax badan bay kaga maarmaan waxaan ku gawaabinayaa marka dhalinyarada soomaaliyeed inkasta oo dalkan
dalkeena Soomaaliya uusan lahayn arsan si xaggiisa aan lagu ogolayn lagu furo sanadada soo socda, laakiin haddii waxba sidoo ku socdo wlba insha allah waa la furi doonaa. Qof allaale qofkii dhallinyaraa ee taalantira mobailkiisu ku isticmaali karaya inuu youtube ku furto oo lacag ka samaysto. Shuruudu ha badnaadaan, laakiin markaad youtube intaad furato aad maalin walba waxdo aad leedahay aad soo geliso oo fiican oo aad ka hadlayso oo bulsho badan kugu xirmaan, waxaa laga yaabaa inaad kaga maaranto inaad shaqo raadiso, waxaa laga yaabaa inaad kaga maaranto inaad maaragtay aad dad baryado, waxaa laga yaabaa inaad kaga maaranto inaad baahato oo aad lacagta halkaa ka samayso. Kolka youtube-ka iyo facebook-ga iyo dhan walba waxwaad ka samayn kartaa, walow ay shuruudo adag yihiin, walow ay dhib badan yihiin ayaga naftigoodu, laakiin waa wax laga shaqaysto oo shaqo ahaana. Dad waxaa jira caan oo waaweyn oo dunida kale ku dhashay oo shaqooyin kale intay ka tageen keliya creator inay noqdaan oo wax abuuraan oo wax duubaan oo wax sameeyaan u go-ay baa jira oo shaqooyinkooda kaga maarma dhaqaal ahaan haday noqoto iyo dhan walba haday noqotoba. Sidaas daraaddeed dhallinyarta waxbaratay ee jaamacadaha ka baxday ee IT-ga ah ee aadka u yaqaana kombiyuutarada iyo cilmiga kombiyuutarka iyo softwareada aadka u yaqaana, kaalinta bannaan ee Soomaalida waxaa weeye softwareka iyo maaragtay aqoonta in lagu soo gudbiyo platformska sida youtube-ka iyo facebook intaad jaamacado furataan aad aqoonta kusoo gudbisaan halkan aad shaqo ka abuurataan. ninka jaamacadda aadaha ee jaamacadda dhiga kolleyda dhallinyaro badan buu faa'iideeya oo dee jaamacaddu ka shaqeeya, laakiin haddii intuu halkana ka furo youtube uu jaamacadda iyo casharadeedana uu halkan soo geliyo, ardaydaana way ka faa'iidayaan, arday kalena waxbay ka barayaan, wax ka baranayaan oo waa lagu xiro. waxaa usii wanaagsan waliba qeybta IT-ga waxa la yidhaahda dadka ku takhasusay, haddii youtube-yada ay toos usoo geliyaan weeglayaal ama maalinba ay casharada soo gudbiyaan oo dadka ay usoo bandhigaan aqoontooda halkan ay ku gudbin karaan, mushaarkoodii lacagtoodana ay ka samayn karaan, membership hadday rabaan si gaarna dad wax ubaraan ay ka heli karaan gudaha, wax walba adduunku maanta internetkaasu ku fadhiya. sidaa daraaddeed waxaan ku gubaabinayaa dhallinyarta aqoonta leh ee waxbaratay ee injineerada ah ee maaragtay waxbartay ama xisaab ha noqoto ama luuqada ha noqoto kale, xitaa inaad dadka halkan wax ku bartaan. midda kale dadka brofesorada ee waaweyn waxay u baahan yihiin, dhallinyaradeena waxay u baahan yihiin, waxaan tabahay waxa weeye in garaadka iyo maskaxda laga koriyo aqoon iyo taariikhda waddankan uu leeyahay iyo sida loo noolaaday iyo sida loo socday iyo aqoonta iyo waxoo dhan dhallinyarta halkan aad ka bari kartaan. maalintii haddii 10 daqiiqo 10 soconaya oo ku saab oo xalqada oo ustaxana oo taariikhda iyo garaadka kubcinta garaadka ummadda ah haddii halkan lagu soo shubo oo brofesor kusoo maalin walba uu soo sameeyo intaa keliya, waa lagu xirmi lahaa dad badan baa wax ka baran lahaa, luuqada lagu baran lahaa, luuqadaha culimada naftigood maaragtay halkan naftooda inay kasoo gudbiyaan oo xadaray kasoo sameeyaan waa wax aada wanaagsan. marka platformka hadda waxa weeye waa meesha ugu muhiimsan ee aad kula xiriiri karto dadka inta kuu dhow iyo inta kaa fogba. sidaas daraaddeed youtube-ku waa shaqo adood u qabsanayso, wixii aad gashato isku soo duubo, wixii aad u aad gashato ee caqli iyo xoog iyo baalkiya unbaad kala soo bixi mar walba. sidaas daraaddeed dhallinyarta waxaan rabaa inaan ku gubaabiyo, haddaad heli karto khad internet fiican, haddaad heli karto mobeelkaaga oo ku mobeelkan la yidhahdo caqliga leh waxaana duuba maaragtay kaamiradaha fiican, haddii aad heli karto waa haddii aad heli karto iska furo youtube 2 bilood 3 bilood kadib waxaa laga yaabaa inuu kuu buuxiyo shuruudaha. watch hours-kiisu waa 4 kun, maaragtay subscribe-kiisuna hadda waa 1 weli muusan kicin, laakiin muu kicin doonaa malayn in kor loo qaadi doono. kolka haddii shuruudaha ku bixiyo qof waaye maysid kaa caawiyo oo aad ku xirato arsansigiisa ama arsas koo fura, kadibna mushaar baa halkaa ka heli, waad iska shaqaysani. sidaas daraaddeed platformyadan lagu isticmaalo adduunku isugu imaado ka faa'iidaysta. innaguse waxaan moodaa dhallinyaradeena markaan dhanka kale ka eego social media inta xun aan u badana inaan isticmaalo waxaa la iska daayo, dadki aan lagu caayin waxyaalaha xunya lagu soo gudbinin ee ha lagu soo gudbiyey wax faa'iido leh oo aad dadka qaar waliba inta badan kuwa wax soo gudbiyey ayaga xitaa naftooda waxba kama faa'iidaan, way iska soo geliyaan waxay ka tahay waaba ma garanayo. marka
taasaan rabaa inaan idin sheego. waadna mahadsan tihiin, aad baan idin salaamayaa. aniga cali ahaan shaqooyinka aan qabto waxaa u badan inta badan oo sidaas idinku soo sharaxay hore, laakiin 80% waxaan rabaa inaan xoogga saaro creator, inaan wax sameeyo oo aan dadkii horta markay dadku kugu xidhan yihiin ayaa muddo ka maarata sidaad ku soo celisaa dadkii way adagta. dadka waxa u baahan meesha lagu haya inaad dadka maarata tipska marka aan ka hadli doonaa insha allahu adalu ilaahdo. wasalaamu alaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. duhur wanaagsan.